بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا الملك سودين ودعا لذلك جوكتان ومركلة يو ايرو تي في وقيبتي لباد اتحانها ويغان برنامج كيني جبوتي مانتا و اينو كسو قادم دونو الرماها كسعود جيسك افريكا قادهان ودامدا جبوتي يو ايثوبيا الرماهان او اخوة صون نمضي او علادو ضد والعلا ودحية ايان رمنا مانتين اينو كهدلنو برنامج كانا وحا يغو مرتيا او انشاشة دكو عصبين بروفيسور حسين إبراهيم عمد oo degan dalka Faransiiska ahna hal door ka soo jeeda dhulka maanta aan ka hadli doono barnaamijkeena wuxuu isugu jiri doonaa baaq nabadeed xaaladaha halka ka taagan in laga hadlo bulshada walaalaha ee Canfar iyo Ciise in baaq loo diro nabadeed ayuu barnaamijkeena maanta ku foogan yahay en professor Hussein ku soo dhawow Aero TV maadsantahay walaalkay Faisal Abroon waad mahadsantihiin maxaa la yahdaa Aero TV. Aero TV oo yani ka shaqeysa ammaanka, yani ka shaqeysa walaaltinimada, oo maanta casumadaad ii sameyseen waxaan in ilaahnay axsabtu waan ku soo dhowahay. Waa yahay professor, su'aasheeda koowaad aan doonayo inaan ku weydiiyo bulshada Soomaaliyeed inta badan deegaanadan dhibaatadu ka dhacaysay ee gudaha Itoobiya inta badan dadku ma yaqaanaan, marka bal si aan u fahanno bal waxaad annaga iyo daawadayaasha nala wadaagtaa oo na fahansiisa qoomiyadahan ama meelahan qareerada qoomiyadda Canfar ee Itoobiya ka degan tahay deegaanada loo yaqaano Gadameytu, Cadeytu iyo Undufo, halka ay ku yaalaan iyo qaabka dagaaladu uga dhaceen iyo waxay yihiin. Soo dhawow. Waad mahadsantahay wallahi Faisalo. Sida aad loo sheegay maxaa la yiraahdaa mooyin inaad kaarkan ina la arkayo maxaa la yiraahdaa Itoobiya maxaa la yiraahdaa qolooyin badan baa iska degan, Soomaali baa iska degan, Cafar baa degan, Amhaara degan, Tigray baa yani iska degan. Maxaa la yiraahdaa meesha Cafartu ay iska degan tahay waa maxaa la yiraahdaa waa meesha akhdarka ah, Soomaali bayihiin jaar. Marka maxaa la yiraahdaa iminka saddexda meelood oo dhibaatadu yacni ka socoto ininka arkaya waa Cadeytu, waa Cundhafacu, waa yacni Gadaameytu. Saddexda meelood waa aykaad u arkaysiin waa la arkayaa. Waa meelo ku yaala degmada Cafarta. Marka federaal weeyiin federaalka maxaa la yiraahdaa mid kaste maxaa la yiraahdaa iska xukuntaa meel, inkastoo qofku Itoobiya saacaddu yahay meel kaste iska degi karo. Maxaa la yiraahdaa saddexda magaalood waa saddex magaalood oo yacni ka qaybsan dowladda Cafarta, waxaa la yiraahdaa states regional Afar baa la yiraahdaa, Afarta iska maamusha. Marka maxaa la yiraahdaa dhibaatadu waxay yacni ka socotaa saddexda meelood oo ahayn state regional Somali, naarta Soomaaliduna waxay iska haysataa dowlad way. Okay, marka deegaankaasi saddexda meelood oo sheegtay Gadameytu, Cadeytu iyo Cundhu iyo hadaan qaldan iga raali ahaada Cundhufoco, waxaa la leeyahay in badan bay Soomaali dad badan oo Soomaaliye gaar ahaan beesha Ciise ayaa qaybo badan ka degan. Marka in dagaaladan ay soo noqnoqdaan oo la islaayo dadkii oo walaalo oo meel wada degan maxaa u sabab ah? Wallahi waxa uu sabab ah horta waxaan historiga saacadda la eego dhulka maxaa la yiraahdaa sidey dadka abtiyaasha Ciisaha u soo degeen iyaka iyo Cafarta maxaa yacni isu keenay. Waxay u baahan tahay wax iska fahma una propagandkiiba iska badan dhulkiiba la isku laaqayaa. Waxaa la leeyahay Cafar baa ku soo duurtay Ciise, waa la toogtay baa la leeyahay. Taariikhiyan saacadda la arko saddexda magaaladood Cadeytu, Gadameytu iyo Cundhafacu marka ugu horeysa gaajadii ugu weyneyd Itoobiya qabsatay 1984-kii xilligay dhacday ummadda Ciisaha abtiyaashay
mingistu hayle maryan ayaa maxaa leh hada soo dejiyay saddexda magaaladood si ay maxaa leh hada u daaqaan u joogan ogna meesha waxay iskaga taala dariiqa madow oo yaani ka baxaya Djibouti oo maxaa leh hada dok iska tagaya ila Ethiopia donc maxaa leh hada macaawinada adduunka ay u soo diraysay Ethiopia si ay maxaa leh hada loo siiyo dadka iska dhibaateysan oo ciisaha ah ayuu u soo dejiyay meesha shakadana waxa nooga sheekeyay nin aan la yiraahdo Yusuf Yasin oo ciidanka Mingistu raskabulweyn aha waa nin la yaqaano waa nin yacni soo yaalo badan soo qorqoray marka waxaaba loo soo dejiyay meesha xilliga la soo dejiyay saddex afar sanadood kadib ragga abtiyaashay ciisuhu waxay yidhaahdeen waddankan annaka leh buuq baa dhacay meeshii Mingistu Haile Mariam wuxuu soo saaray decree ayuu soo saaray wuxuu yiri sheekadu heerka hadday socoto buuri anigu waxaan meesha inii keenay waa si aad iskala degtiin meeshan kol buuqu heerka hadduu iska socdo buuri 80 kilomitir inaad u soo dhawaatiin maaha buuri waa laga saaray raggaabtiyaashay ciisaha ah waa laga saaray cundhafucu cadaytu iyo gadamaytu no maxaa dhacay taliski Mingistu Haile Mariam xilligu isbedelay Meles Zenawi 1991-kii ayuu haddana dib ugu soo ceshay dadka abtiyaashaya ciisaha ah wuxuu yiri xaggan iska dega una TPLF xalay Sheikh Cabdiraxmaan Bashiir geopolitiga xilligu yacni ka sheekeynayay si fiican buu u macneeyey marka maxaa meesha ayuu keenay wuxuu u keenay waa si uu abuuro buuq iyo arrimo yacni kale la odhnaa Itoobiyaagu waxay ogyihiin meeshan afartu waddankan ay haysato waa waddan dariiqa madow uu soo maro donc marka maxaa dhacay waxa dhacay dagaalo inay iska yimaadiin inay dadka abtiyaashay ku soo duulaan afarta inay dad maxaa leedda baadiya aan la toogto meeshii ammaankii ayaa la waayay ammaankii saacadda la waayay 2005 baadarkii waxa dhacay maxaa leedda inay Itoobiya meel kasta la qaybiyo meeshii abtiyaashay ay joogeen waxa la yiri waxay santahay dawladda afarta waa qaybtaba lagu daray laakiin Ethiopia waxay cadeeyeen qof kasto Ethiopia meel kasto iskaga noolaan yani kara waxa laga yiri dadka abtiyaasha ciisaha meesha iskaga laada laakiin waxa imanaysiin yani waxa in xukumaya baa la yiri afar taaba arooday meesha hadana waxa yani ka yimid buuq weyn hadaba Ethiopia waxa maxay u sameeyeen waxay u sameeyeen kale maaha waa in taariikhda aan la eego marka ugu horeeyso interviewga aan la bixiyay yani historiga afarta iyo ciisaha afarta iyo Soomaalida afarta iyo Soomaalidu waligood waxay ahaayeen dad walaal ah waxay yani ku duuleen Habashiga adaalba la oran jiray sax abisaaga Habashida intoo lagu duuray inta laga dhigay taas tu ay Habashidu ilowday maaha waa dad laga cabsoonayo afartan iyo Soomaalidan waa dad waxeeya dagaal iyo waxay xaggan afarta iyo Soomaalidu labada kelid meeshan hunguriga Ethiopia hadday soo qabsadaan inay Ethiopia tahay kaawo ba lamay marka isku dirka ayay maxaa leedahay u soo dejiyeen dadkan abtiyaashay marka su'aasha aad la isweydiinayo dawladda Ethiopia ma waxay tahay yaani shakhsiyaanteedu ay tahay dadka isku keena mise waxay tahay dad isku dira shicib weynaheeda maanta dhibaatada iska socota waa dhibaato ay keentay Addis Ababa dariiqan waa dariiq istaraatiijiya lawna wax alla wixii maaliyada wax alla wixii import iyo export af ingiriiska ah loo yaqaano ayaa soo mara donc calaashanka ayay maxaa leedahay
dhibaatada inta la eega loo keenay way ee Ethiopia jirta Djibouti-na way ku soo birtay Ismaaciil Umar oo iska Djibouti wanu iman doona mudane professor ka magoon Djibouti wanu iman doona waxaan doonayaa inaan wax ka weydiyo deegaanka loo yaqaan Garbaciise waa deegaanka ma undhufa magadameeta magarmeela waa tay weeyaan deegaanka imika Garbaciise loo yaqaan bal deegaanka dadka Soomaaliyeed la wadaag ha Faisalow ma Garbaciise wax la yiraahdo ma jirto way ilaahay baa loo hadlaa aro dadkan maanta allays haysto wadad naas kooga nuugay wadad abtiyaasheya ma ilaahay baa loo hadlaa misaa maxaa la hada xaraanta iyo musuqmaasqiyo akhlaaqa loo hadla hadda leeyahay abtiyaasha uu hadal de cadaaladii ba laga baxaya burmiye ministerka Ethiopia sax Abiy Ahmed Twitter buu wixiyay wuxuu yiri wax la yiraahdo Garbaciise iska ma jirto waxa jirta wax la yiraahdo Gadmaytu wadannad waa wadanno ku yaala saddexda magaaladood waxay ku yaaliin wadanno afara way saddexda magac waa saddex magac oo afareed Garbaciise wax la yiraahdo ma jirto maadarkii waxan waa waxay iska soo abuurteen dadka abtiyaasheya dog Ethiopianguna way sheegeen kabineega Abiy Ahmed uu sheegay wuxuu yiri magacda ha bedelina buuri ninka Ilyas Dawal sheekada xilligu soo galay markii wa Ethiopia dawladda Ethiopia tiri annagu bay raadeen ma ogolaanano inay dawladda Djibouti sheeko u dhaxaysa Ethiopia ay soo gasho magacda magaaladana aan la bedelo xitaa Google-ka hadaad waxaysid Garbaciise wax jira maaha gadamaytu baa la yiraahdaa gadamaytuna waxay yaani ka dhigan tahay meesha dawadu ay yaani ku nooshahay marka waa fara dadku si fiican baa isku la noola afar iyo ciisuhu intaayo sanadood waxay ahayn jaar waa dad walaalah waa dad yaani iska dhala aniga idilo iska la ka sheekaysanaya imika hooyaday waa ciise weeyin aabahay waa afar weeyin waa dad wali goodwa isla noola waa dad walina isla noolaan doona musuqmaasuq iyo bolotiig iyo buuqba la dhex gashay inay maxaa la hadaa sheekada iska dhigaystaan oo isbunaan maanta waan geeriyeysanahay anigu labada meelood waa maadarkii annakii idlaabay nabalbaliyeen iyakii idlaa waxba iska ma haystaan afarigu waxba ma haysto ka ciisaadna waxba iska ma haysto kuwa maanta bacadka aan la joojiyay Ethiopia iyo maxaa la hadaa kuwa kaleeta waxba iska ma haystaan dadkan dhibaatada ku wala keenaya Ethiopia han noqoto Djibouti han noqoto waa dadkii maseero iyo milyaaro iyo wax kasta haysta dadkan abtiyaashay dad wax haysta maaha dad qof u gargaaraya yaani ma jirto maanta waa kan gadamaytiyo maalihi saacada aan laga saaray wax raashi siiyay iska ma jirto wax aqal u dhisay ma jirto wax gargaar u sameeyay ma jirto sawirka saacadan arko niyadeeda iska xumaatay ta kale ta habad ka taa yaan ku sheegay anuu rag abtiyaashay ayaa ku nool meesha hooyaday walaalahayd abtiyaabtiun maaha ciisa un maaha abtiyaashay hooyaday walaalahayd gigti sheekadu xilligay dhacday rag abtiyaashay baa nuti telefoon Cali Sabiix jooga waxaan ka yiri abtiyaashay ya maxaa lagu dambeeyay cokiyo iyo annakii idlaaba maanta sisi kala ah laakin kuwa fidnadan wala waxayn shaqadooda maaha yurof tan baa la joogaa habi baa la yahay wax waxsiinaya ma jirto way doon sheekadu waa ay ka sheekadana waa sheeko ay ka TPLF waa si aad dadka la isku diro dulkana waxa iska raba Ethiopian dulka waxa la doonayaa in la qaato baske waxa la fahmay afartan iyo ciisahan budowda ah xilliga iswalaayaan dulka waa laga qaadanaya hayeen dog sheekadu maanta waxay socotaa yaani taas heerka bay yaani socotaa cadaytu waxay ka dhigan tahay meesha cadaygu uu yaalo gadamaytu waxay yaani ka dhigan tahay
meesha dawacadu ay ku badan tahay cundhafucuna waxay yani ka dhigan tahay buurta yar afariya caynka maxaa la yidhaahdaa handaa loo eego donc xagga tiyo caynkaya sanadkii horeeta saacadda liidhan ba afarta iskala dega maya bay yidhaahdeen abtiyaashay annagu waxaan doonanaa dowlad gaara amba waxaan doonnaa ina stateka soomaaliga a nu nagu xidho bandiiraddii cafarta la gubay bandiiraddii state soomaaliya la sameeyey xitaa dad la shaqeeya mustafa kililka soomaalida waxay iska leeyihiin dhibaatada idil waxa keenaya bay yidhaahdeen waa lacagta a laga soo dirayo jabuuti dadkan waxa isku diraya masaakiintan waa ismaaciil cumar geel cafar iyo ciise horta waxa la odhan lahaa cafar iyo soomaali laakiin cafar iyo ciise waa dad walaalo ah dhibaatada maanta socota waan ka xunnahay dad baa lahaa suuqey baa la leeyahayay pruufka hadduu jiro anu shalay afar xilliga la dilay ismaaciil cumar maxkamadan geeyey shalay gadabuurse xilliga la dilay ismaaciil cumar maxkamadan geeyey shalay ciise xilliga la dilay qof ciise u kacay amba qof ciise maxkamadda ismaaciil cumar soo taagay ma jirto mid kasta bararaqdaa buu hayaa laakiin anigu maxkamaddan u diray shalay raggii ciisaha xilliguu laayey abtigay ina yaabe xilliguu laayey cabdi boqore xilliguu naasir daaqadda aa laga tuuray xilliguu ummaddoo idil hasuuqay waxaasoo idil dacwadahaasoo idil waxaan hay kii geeyey maxkamadda marka maxaa la yidhaahdaa waxan waa dhibaato uu keenay ismaaciil cumar waa game a la ciyaarayo waxaa la doonayaa dhul laakiintana madaxa aa la isku geliyo dhibaatadiina siday u socotay maanta waxaa la keenay buuti marka annagu waxaan nahay wiil iyo abti ina la kala xishooda weeyin anu cafarta waxaan ka leehanay waa dadkaa la hasuuqay run hadday tahay ilaahay baa loo hadlaa cadaalad baa loo hadlaa anu cafarta waan ashkateyni inkastay tolkeyga tahay waan ashkateyni lunaa ilaahay baa loo hadlaa justice ayaa loo hadlaa genocide hadduu dhacay maad arkay maxkamaddan geyni abtiyaasha waxay leeyihin genocide baa dhacay cafarta waxay leeyihin genocide ma dhicin dowladda ethiopia waxay leedahay waxaan sameynaa onket waa la eegayaa video ayaan helay mid abtiyaasheya le wax la dilay ma jirto video waxaa soo dhigay facebook sheekadaa run hadday noqoto waxay noqonaysaa sheeko culus pruufkiina hayno waa kan iminka maanta arxiba maanta waraabali laba qof oo shiciba oo cafara oo masaakiina ayuu booliisku tuugtay wax alla waxay sameeyeen iskama jirto ninka waxaa la yidhaahdaa cali lubag islaanta waxaa la yidhaahdaa yayo sawiryaashoodiiba lasoo wala dhigay marka sidaa sawir haddaa lahayo video haddaa lahayo amba qabaarihii lagu aasay pruufka haddaa lahayo iminkadeer maxkamadda lahee waa la taagi ragga state regionaalka cafarta haysta laakiin wax kasta waxaa loo baahan yahay la preuve pruuf hadduuna jirin musiibadan iyo propagandkan iyo laaqlaaqan aa la kicinayo wax fiican maaha wax annaga noo fiican maaha waddankeennu inuu ruwanda noqdo maaha waddankeennu inuu gadamaytu noqdo maaha annagu waxaan nahay dad iswala haysta waxan waa maxaa la yidhahdaa game ismaaciil cumar uu iska wado waa maxaa la yidhahdaa danta ismaaciil cumar ina laga raaco maaha waa ina danteenna a la arkaa waayahay waayahay mudane waan kasii gudbi doonaa halkaa waxaad mar haddaad tiri gadamaytu waxaad tiri waa meesha ay ku badan tahay dacwada ama dawacada cundhufo waxaad tiri waa buurta yar midda kalena waxaad tiri waxaad ku sheegtay meel uu cadamaytu waxaad tiri geedka caliga ee lagu cadayda ayaa ku badan baa tiri waanu kasii gudbaynaa waxaa jirta iminka dhibaatadii ka dhacday halkaa in lasoo raray oo dalweynaha jabuuti loosoo raray jabuuti labadii reer ee halkaa isku dilayay ee dhal iyo dhasheed ahayd wiliya abtigi ahaa ayaa wada degan canfar iyo ciise in markaa jabuuti loosoo raro oo shacabkii reer jabuuti la isku dilo maxay tahay faa'iidada ay dowladdu ay ka helayso maxay tahay faa'iidada ay dowladdu yacni ka helayso waxay tahay ismaaciil cumaroo powerka sii jooga
إسماعيل عمره دونيا إنه لعقون عنا إسماعيل عمره محل هذا دتك إسكوسي جدينيا أنا وح نعيا إن لو سوجيستو سيا لو سوجيسن شركة ديسو طلبات إثيوبيا عنا وحو إسكالس هذا دوكيمنت سيا جيبوتي بري محل هذا وقشا إثيوبيا أنبا إثيوبيا أي يعني إسكا قابلته مركا إسكا دموين با وجيرتا لو نوانين حنوين وانين إلا بنديرد آن قادنا إلا جوغدينا وانين شعبوينها جيبوتي توغن يوين وانين وحو كو توغن يا دات او يعني كسوك حيست غارسا يودر دبا مانتا غدبورسيكي جيبوتي والله هاقي عيسيه جيبوتي والله هاقي عفرتي جيبوتي والله هاقي أمان مجرو ولتي با iska socota Ismaaciil Umar 40 sanadood wadanka terrorist buu yahay xog buu yaan ku haystaa maaliyadoodii buu liqay wax kasto uu tooganaya maanta maxaa la yiraahdaa nin hadalkiisa ah la dhageysto maaha musuqmaasqaana wuxuu u wado waasi uu de wadanka uu leeyahay uu si xafujisto uu si laqo uu de maxaa la yiraahdaa ماشا ودجو وي ان اسكش حديث سماها عفري وعيسي وح يعني اسكو وي بروفيسور حسين ان وحل ليهي حل يا بين هور بيتكود كارتيهدا ميله كميده دغالها كدحاي اسكو هريمات ان عيدمده بوليسكا وي جوجين ددك قار وحل ليهي جيدغويا لا سميه او دد با دغخ توراي ان اريمها سي حدي سي سوقدان ان سامين انتلك اي شعب كو غود اي جيبوتي مغالده جيبوتي كارتيهدا دن دغن سامين انتلك ايه غارسين كرتا اما دباتين تلك باكاي من كرتا والله وحوا سامبل وين وحي نقونا سا ودكين وحو نقودونا رواندا سيدا اميكا آل لوغو بلابي عبدي سيسو داد بادن بان اركي ابتياشي ام با حبريرهي او انكن ايلوبي انكا متسكا ما تا عفرت ايو عيسا ن إلوبي، أول سافف قاتا، أول أمد صلا يا، مركا حق أفرد نقطة، حق عيسد نقطة، وحلها ناي حلك على حشادو، ويليو أبتجيب النهاي، وحنا هيدد إسلدجن، وحنا هيدد إسلنول، وحنا هيدد مسلنا، وحنا هاي محل هذا دد إنتا يو إنتا إسكو. historiga marka maxaa la yahay Rwanda inaan noqono ma doono Rwanda maanta siday u baabadeey waa la arkay maanta inkasta maxaa la yahay soo toostay waxaana waxa inagu wada Ismaaciil Umar dantaana xagaana inaad istoogtiin wax iniga imanaya wax iniga soo galaya ma jirto maanta gaaja in haysa dari ma karsatiin waxaad walaatiin shoomeerin ومدي نبا لو ولا توكتي غاجا ان هايسا وحبا ما هايستين ما يديو ايد اسماعيل عمر با هايستا هوب كيو ايد اسماعيل عمر يو اولاديسا يو فاميليجيسا ماركا وحا لهناي جوغا با لهناي اسكا ايغا ما حال هذا اماكا هلوغو ددالو ولا لا اسكا تيين هايسي لوبينا عردان يو عيل كان واخ جيره ماها وا جيمالي نيتوريو wayay Hussein waxaan rabaa inaan wax ka weydiyo arintan waxaad moodaa inay soo noqnoqonayso dadka qaar waxay leeyahay waqti dheer ayuu dagaaladan labada reer u dhaxeeyay ama qoomiyada Canfar iyo Beesha Ciise uu soo socday labada dhinac Canfar waxay leeyihiin odayaal waxay leeyihiin dad waaweyn oo yaani aqilina Salaadin bilayeen Ciise sidoo kale ugaas guud baa u taliya dhaqan ba jira iyo gande arimaha siyaasadda inta laga dhaxbaxo maxay la soo arki waayay oo arintani ila mustaqbalka caruurta iman doonta iyo dadka maanta jooga ee biyaha u baahan ee caafimaadka u baahan ee nolosha u baahan ee waxbarashada u baahan in laga fakaro maxaa taa loo sameyn waayay batslada de waxa taa loo sameyn waayay waa hadal sida kugu sheegayay ilaa maanta dibaatadan ka dhacday afarta iyo ciisaha markiiba waxa hagaajin lahaa horta ugu horeeyay dawladda Itoobiya
dowladda Itoobiya way sameey weyday oo iyadii baa wax iska jirta buuq iyo mushaakil iyo waxaas. Talabaad kililka afareed iyo kililka Soomaalida way sameyn lahaayeen. Waxaa loo sameyn la'yahay farooyin kaleeta ku jira, istaraatiijiyo kaleeta ku jira. Intooda waxaa ku jira Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar ma doonayo inay afarta iyo ciisuhu amba afarta iyo Soomaalidu walaalo ay noqdaan, dan uguma jirto. Marka ugaas noqota suldaanadii noqota wuxuu u haystaa hostage, hostage buu u haystaa, awoodii wuu ka wala qaaday, power ma haystaan. Laakiin anugu weli waxaan leehanay nin ciise handaanahay ugaaskeenna waxaan leehanay arinta dhaqso dhaqso abti u dhammee. Nin cafar handaanahay suldaanadeenna waxaan leehanay arinta imikadeer ha loo wala kaco. Maad arkay maanta Suldaan Cali Mirax handuu noolaa waxaasoo yacni kaleeta ma dhacdeen. Laakiin tolkayna waa la hadlayaa, abtiyaashayna waa la hadlayaa, annaga dan nooguma jirto inaad sidaa isku toogatiin. Maad arkay maanta dhibaatada ka dhacday afarta iyo ciisaha biri waxay noqonaysaa maxaa lehdaa qolooyin yacni kaleeta annaga nooguma jirto waxaas. Taariikhiyan ina la iloobo maaha afarti iyo Soomaalidu waa dad walaala, waa dad muslimna, waa dadkii ku duuli jiray Empire Abisa. Marka ummaddu ay dilba ka walcabsoonaysaa hunguriga Itoobiya maanta waxa ah waa afarta iyo Soomaalida. Labada kelil bay soo wala martaa import export Itoobiya waxay iibinayso iyo Itoobiya wax alla wixii soo wala gala. Marka inay maxaa la yahdaa doqomin noqdaan maaha, waa inay maxaa la yahdaa amaanka ugu dadaalaan, waa inay annakana arkaan, waa inay maxaa la yahdaa isku soo noqdaan, waa inay shaydaanka iska cawidaan, waa inay walaaltinimada wax ka fiican jirto, waa inay maxaa la yahdaa ammaanka maxaa la yahdaa aan ugu wala dadaalo, oo waa inay u fikiraan musiibada kaleetooda socota. Su'aashii ugu dambeysay ama gabagabadii baan ku jirnaa mudane Xuseen, dad badan oo Soomaalida waxaa jira aan af Soomaaliga garanayn oo af Canfariga iyo afka Faransiiska ku hadla. Dadka markaa iyagana bal baaq ugu dir afka Canfariga iyo afka Faransiiska. Soo dhowo mar kale. Waxaa jira maxaa la yahdaa deesha sheekadan xilligay iska dhacday intaan su'aasha yacni ku siinin. Waxaa jira dad maxaa la yahdaa iska badan ayaa maanta Djibouti iska leh ammaan ayaa la doonayaa. Dad ku jira politiga, dad maxaa la yahdaa mutacallimiina, dad jaamiciya, dad maxaa la yahdaa suyaalada iska soo qora. Marka ninka ugu horeysa oon haddeerna iskala hadlay waa Dr. Cali Daxaan. Dr. Cali Daxaan wuxuu yiri maanta waddankeenna waxa ka socda waa wax xun weyn buu yiri, waan geeriyeysanahay buu yiri. Kanada buu joogaa. Doctor isaguna Axmed Daawuud baa la yidhaahdaa, magaalada Liil buu joogaa. Isaguna wuxuu yiri wallaahi ammaanka waa inay imikadeer heer Djibouti alis wala helo. Xalay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir isaguna maxaa la yidhaahdaa ammaanka inuu soo noqdo ayuu maxaa la yidhaahdaa weydiiyey. Waan ku nafaanayaa sheekheena abtigeyga Daahir Axmed Faarax isaguna wuu qoray inkastoo xag afareed amba shicibweynaha Djibouti ay moodayaan inuu isagu ka dambeeyo musuqmaasuqa lowna waxa loo haystaa isagiyo Ilyas Dawaaliba israacsan. Anugu waxaan raacayaa marka maxaa la yidhaahdaa wuxuu qoray saacadda la akhriyo. Anu waxa leehanay ninkaa atuka wuxuu iska dhigayaa nin nabadoon yacni doonaya. Jean Louchal isagoo haqulinsaaka isaguna maxaa lehdaa u dagaaltamaa wuxuu doonayaa Djibouti inay noqoto ammaan. Maxamed Kadhacam iyo Caasha Daabale iyaguna waxay doonayaan ammaanka. Maxaa lehdaa Fatxiya Muusa Bukaacu iyaduna waxay doonaysaa ammaanka. Alan Ibrahim inan aa la yidhaahdo maalin kastuu iska qoraa
Alan Ibrahim iyo Ali Salem ama kabay iska doonayaan ninka marka ugu horeysa hadalka qaato waxaan hananaga joojiyo yiri oo isagu hoos ahaan u shaqeynaya oo la arkay waa Mahdi Godweyn Mahdi God iyo Muhammad yaani qiyaad wali baahin weyn ammaan kabay doonayaan Djiboutina ninka maxaa leeyahda waxaan oo idil wada habeen iyo yaani darar saaxadeen waa inaki Ahmed Diin weyn Qasim Ahmed Diini isagoo iskala shaqeynayaan Charlie Dileta Turab iyo nina la yiraahdo Kalwale Ginili marka raggaas oo idil ba doctor iska wada jooga Dr. Adawa iyo hadeer waxaan Facebook ka arkay inana la yiraahdo Abdurrahim Ibrahim Culhaye waawil libaaha waawil marka ugu horeysa waa systeemkan qabiiliga sheegay waa nin ciisa weyn laakiin ninka waa ku farxay luna maalin kasta ninka inaka Abdurrahman Ibrahim Culhaye rutu sheega ma doono inuu wadanka yaani baabo Khadija Ali Muse Canada ku nool iyaduna amaan kaabay iska doonaysa Nidaal iyo Max Shawqi iyakuna amaan kaabay doonayaan marka wallahi shacabweynaha Djibouti oo idil ayaa maxaa leeyahay waxan u wala taagan donc annaku waxa leeyahay Djibouti waa inay maxaa leeyahay amaanka loogu dadaalo marka su'aashaad i weydiisay maxay donc iska hayd waa baaqa ugu dambeeya ee aad u sheegayso afka canfariga iyo faransiiska just one minute ha okay good thank you so much waxaan iska leeyahay youtube koy siin kan xami asaakuna yakke haagid sinke yaabino yaani fanat afarke isi fanat amba afarke somali fanata ismaaciil umar gel ug saxaagidi gabuuti dowlad ug saxaagidi afarke ciisi toobako nanu dala kabusa nanno isa kene inkimara muslimini nanno woysa youtube koy sini takem abulak senada harisay kinihimya youtube koyu senada guray sinke isi toobako koy abino yohda guray woysa maraktenak marakteni yasiyan yaani kasahay mako sina sini marhay duudana gide seneki birarhi may tabli je vais lancer un petit appel en français je tenais à dire qu'aujourd'hui effectivement tout ce qui se passe c'est l'œuvre d'Ismaël Omar Guelleh qui a institué et instauré un régime tribaliste et génocidaire son idéologie n'est rien d'autre qu'un canevas d'axiomes fascisants et anachroniques se résumant en fait à l'affirmation échevelée des valeurs tribales. Je tiens à rappeler que Afar et Somali, Afar et Issa sont avant tout effectivement des frères que nous devons ériger la djiboutianité au rang effectivement de normes absolues et qu'il ne faudrait pas céder à la violence effectivement des extrémistes parce qu'il est de l'intérêt avant tout d'Ismaël Omar Guelleh de transformer Djibouti en Rwanda. Les interamoués, en tout cas les milices qui opèrent en son sein, ne pourront pas absolument parvenir à vous éliminer. Rappelez-vous que le régime effectivement de Troisième Reich n'a pas pu se débarrasser de tous les juifs malgré la solution finale mise en place par Adolf Hitler. Alors, je tenais à vous rassurer absolument sur ces points et de prôner surtout le bon voisinage et la paix. We need peace and love. Is very important. Thank you so much. Wa hagaag inta ayaan ku soo dhameynayna barnaamijkeena maanta Djibouti maanta martin uu nagu ahaa professor Ibrahim Hussein Ibrahim Muhammad annu kaga hadlaynay qulqulutooyinka iyo arrimaha ka jira geeska Afrika. Professor waxaan ku leenahay waad maadsan tahay. Merci. Ahsantu lillah ayru